guddiga doorashada Soomaaliland ayaa soo saaray jadwal kala bakhmida kuraasta golaha shacabka ee tirsigeedu yahay hob 239 iyo hob 237 maanta jimca ayay bilaaban doontaa diwaan gelinta qabashada osiga iyo xaqiijinta shuruudaha mashruucnimo labada kursi mid kamida waxaa hore ugu fadhiyay Xuseen Carab Ciise kaasoo kursiga tiriskiisu yahay 239 waxaana ku tartamaya ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Mahdi Guuleed sidoo kale kursiga kale tirsigiisu yahay hob 237 waxaa hore ugu fadhiyay Biixi Imaan Ciige ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dadal badan ku bixiyay sidii loo bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka isla markaana uu yiraahdo soo afjari lahaay horanta sanadka cusub Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha Television Kasum News magaalada Muqdisho Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo markastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.